daawadayaal kusoo dhawaada calansid media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saara mobeelka furadda wararkii ugu dambeeyey. Xisbiga mucaaradka ugu weyn ee lagu magacaabo xisbiga madasha xisbiyada qaran islamarkaasina uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed uuna ku jiro madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh xasan sheekh maxamuud ayaa war culus ka soo saaray warkii kasoo yeeray nisa islamarkaasina warkii qabyada ahaa ee qarxii ku saabsanaa x control agooye ee sabdigii lasoo dhaafay ka dhacay islamarkaasi naf badan haleelay ayaa waxa ay leeyihiin waa nasiib darro iyo ceeb weyn ah in hay-addii dhammaa ee nisa ay hadal aan dhammaystirnayn ku hadasho islamarkaasina ay ka leexiso dadkii geystay islamarkaasina dusha u saarto dad kale taasi oo loola jeedo arrin siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee xisbiga oo qoraal canaan ah usoo saaray nisa iyo hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo baxay. Madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay soo saartay ugu hadashay qoraalkii ay nisa soo dhigtay barteeda twitterka rasmiga ah 30 December kaasi oo lagu sheegay in dal shisheeye uu lahaa qarxii weerarkii x control afgooye islamarkaasina ay dalka qaranka soomaaliya ay ku tahay ceeb islamarkaasina ay tahay mid fashil ah hay-adda nisa. War saxaafadeed ay madasha lagu sheegay inay ka xun tahay qoraalkii nisa oo ay ku sheegtay in ujeedkiisu ahaa in lagu daboolo xaqiiqda weerarkaasi islamarkaasina laga jeediyo ururka al-shabaab inay geysteen loona jeediyo dal shisheeye islamarkaasina aan macluumaad iyo caddeyn loo hayin saas la aligeedna ay fashilantay hay-adda nisa isirdoonka. Madasha ayaa sheegtay in qoraalkii nisa laga lahaa ujeeddo kale islamarkaasina loogu dan lahaa siyaasiyiin gaar ah. Ujeeddada ayaa loo saaray laba qodob. Tan koowaadee in lagu farxad geliyo dhinacyadii shisheeye ee ku lug lahaa loolankii juqraafi siyaasadeed ee ka socday soomaaliya madasha ma aysan magacaabin dhinacyadaasi. Labo, tan labaad in si khiyaano ku dheehan tahay loogu niyad dejiyo carada shacabka soomaaliyeed ay ka qaadeen dhimashadii dhaawicii iyo burburkii ka dhashay fashilkii hay-adda ee ah inay aruuriso macluumaad sirdoon oo ka hortegi kara weerarkaasi islamarkaasina fashil weyn ah. Qoraalka madasha ayaa lagu yiri labadaasi ujeeddo waa kuwa xaqiiqdii ah mid ceeba islamarkaasina aanan ka fog islamarkaasina sharafta dalkeena. Hay-adda nisa oo loogu talagalay inay gebi ahaanba qariso een sirdoonka dalka ayaa waxay iska soo jirtay inay dal shisheeye ka dambeeyaan taasi oo u dan leeyihiin inay ka leexiyeen ururka al-shabaab oo sheegtayba. Madasha xisbiyada qaran ayaa muujisay inay tahay niyad xumo iyo sharci darro akhbaarta aan dhammaystirnayn ee nisa looga dan leeyahay in mas-uuliyadda weerarka loogu qaado kuwii weerarkii geystayna sida cad ee u sheegtay. Madasha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga inay ka fogaadaan baahinta warar marin habaabin ah iyo abuurista cadow aan jirin oo lagu hurdisiiyo qaranka mar kasta oo ay dhacdo dhibaato weyn oo u baahan isla xisaabtan siyaasadeed iyo mid farsamaba. Si kastaba ha ahaatee xisbiga madasha qaran ayaa iminka waxa ay leeyihiin dowladda federaalka soomaaliya waa ay ku fashilantay amnigii dalka iyo inay ilaaliso shacabka maadaama magaalada muqdisho ay tahay meesha keliya ee canshuurta xaddhaafka laga qaado islamarkaasina tahay meesha shacabka ay ku dhiban yihiin. Waa in lala xisaabtamaa dadka quseeya amniga islamarkaasina miiska loo garaacaa tan iyo intii qaraxyada waaweyn iyo qof kastoo dhibaato soo gaartay hase ahaatee taasina ma jirto oo waa ay iska socotaa sheekada. Kaniga daawanaysaan waa calansida media fadlan la joog. Dhinaca kale hogaanka ahlu sunna oo shuruud adag ku hor dhigay ra-iisul wasaare khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan galmudug iyo khayre oo halkaasi ku sugan oo raba inuu kala furfuro ahlu sunna waljamaaca iyo odayaashiis dagaashan. ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali khayre oo kusugan magaalada dhuusamareeb ayaa kulamo la qaatay hogaanka ahlu sunna waljamaaca xilli looga gaaro sisidii xal looga gaaro muranka ka dhashay xildhibaanada ay ku leeyihiin galmudug. Kulamo kala duwan oo waqti badan qaatay ayaa ra-iisul wasaare khayre kala hadlay hogaanka ahlu sunna waljamaaca alsunna sidii loo sixi lahaa saamilayda islamarkaasina qaybsiga beelaha ee 20-ka xildhibaan ee laga siiyo baarlamaanka ee galmudugta cusub. sida aan wararka ku helayna hogaanka ahlu sunna waljamaaca ayaa ku dhegan liiska 20-kii xildhibaan ee horey usoo xuleen waxa ayna hogaanka ahlu sunna sheegeen in aysan ka laaban doonin xildhibaanada ayna yihiin kuwa ay ku kalsoon yihiin islamarkaasina la doonayo inay aqbalaan qolada maamulkaasi. waxa ay hogaanka ahlu sunna hor dhigtay ra-iisul wasaare khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha shuruudo adag haddii dib loogu laabanayo xildhibaanada lasoo xulayo waxa ayna u caddeeyeen in mar kale aysan qaadi doonin mas-uuliyadda haddii wax qaldamaan islamarkaasina dhib halkaasi ka dhaco. hogaanka ahlu sunna waljamaaca ayaa sidoo kale shuruudo uga dhigay ra-iisul wasaare khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha in iyagu dooranayaan xildhibaanada iyo sidoo kale sida ay beelaha ugu xulanayaan haddii ayba dhacdo in laga laabto liiskii hore wax
farogelin ahna aysan raali ka noqonaynin ayuu yiri. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare khayr iyo wasiirka arrimaha gudaha wadaan kulamo ay la qaadanayaan odayaasha cabashada ka qaba xildhibaanada ahlu sunna qaadatay si ay ugu qanciyaan in ahlu sunna loo dhaafo xubnaha ay ka qaadatay. Odayaasha ayaa la sheegay in loo sameynayo ballanqaad kale si loogu gudbo xiisadda hadda taagan oo dib ugu dhigtay ku dhawaaqista xildhibaanada galmudug iyo doorashada hoggaanka ahlu sunna waljamaaca iyo hoggaanka galmudug ee halkaas lagu doon rabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in haddana khilaaf iyo xiisad kale ay ka dhalato haddii dib loogu laabto xildhibaanadii ahlu sunna oo soo xulatay, waxaana suurtagal ah in beelo hadda qanacsan yihiin in bilaabuuqa siyaasaddaas la dhameeyo. Ra-iisul wasaare khayr ayaa kulamada leh xildhibaanada qaarkood islamarkaasina ee ahlu sunna waljamaaca sidoo kale wuxuu la leeyahay shir jaraa'id odayaasha kasoo horjeeda xildhibaanada ahlu sunna waljamaaca islamarkaasina ballanqaadi u sameynaya qancinaya dhammaantood inay raali ka noqdaan. Halkaan iga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan la joog. Kaca kala taliyihii xabsiga dhexe ee xilka laga qaaday iyo mid cusub loo magacaabay islamarkaasina taliyihii hore ee wiilkii kasoo saaray isbitaalka islamarkaasina wiilkii u geeriyooday ayaa xilka laga qaaday kadibna lagu eedeeyey laba rag oo al-shabaaba inay ka baxeen xabsigiisa islamarkaasina taliyihii xilka laga qaaday. Taliyihii xabsiga dhexe ee xamar jenaraal maxamed sheikh cumar xirsiile ayaa si rasmi ah xilka looga qaaday kadib markii uu dhowaan shaqada dib ugu celiyey taliyaha ciidamada asluubta mahad cabdiraxmaan aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fargelisay arrintan iyadoona ka hortagtay tallaabadii shaqada dib loogu soo celiyey taliyahani dambiilaha islamarkaasina baraha bulshada la wareejinayey muuqaal laga soo duubay ay boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ka carudeen. Taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanla sare aadan xuseen kulmiye sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kulsoon yahay islamarkaasina goobta joogtay. Xirsiile ayaa waxaa horey loogu soo duubay muuqaal isagoo mid ka mid ah isbitaalada muqdisho kala soo baxaya bukaan xabsiga dhexe ee ku xanuunsanaa oo ay dhaqaatiirta xabsiga sheegeen inaan wax looga qaban karin isbitaalka ku yaala gudaha xabsigaasi. Bukaankaas ayaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Caliso oo ku jiray xaalad halisa ayaa ugu dambeyntii ku geeriyooday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho islamarkaasina eedeen xooggan loo jeediyey taliyahaasi. Arrintani ayaa sababtay in dad badan oo dadweynaha muuqaalkani la dhigay baraha bulshada ay ka carudeen falka naxdinta leh iyadoona sidoo kale eheladii marxuumka ay dalbadeen in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha islamarkaasina cadaaladda la horkeeno maadaama uu dambiile yahay nin garaab ahna uu kasoo watay isbitaalka islamarkaasina markii uu keena halkaasi uu ku nafwaayey. Xilka qaadistan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo dhowaan laba maxaabiis ah oo u xirnaa ururka al-shabaab laga soo qabtay islamarkaasina xabsiga ku xirnaay ay ka baxsadeen xabsiga dhexe islamarkaasina ay ooda goosteen. arrintaasi ayaa shaki weyn laga dhaliyey maadaama dad kale ay ku xir yihiin aysan ka baxsanin halka ay raggan shabaabka ahayna ka baxsadeen xabsiga, taas oo muujin karta in halkaasi laaluush la siiyey dadka waardiyaasha islamarkaasina ay ka baxsadeen. Si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembiyadaas iminka lagu hayaa waxaana macquula in maxkamad loo soo taago taas oo ku noqon karto ciqaab aad u fara badan. Si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa dembi weyn ka geystay shacabka Soomaaliyeed maadaama uu si xun ula dhaqmay muwaadin garaab ah islamarkaasina sariirta lagu waday. Fadlan Calan Sida Media ayaad naga daawanaysaan, fadlan nala joog. daawadayaal kusoo dhawaada Calan Sida Media, fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar mobile kor daawo wararka ugu dambeeyay. Kadib markii qaraxii sabdigii lasoo dhaafay xoogganaa islamarkaasina galaaftay nafyo badan oo shacab ah ayaa iminka waxaa soo baxaya khalkhal amni oo ka jira caasimada magaalada Muqdisho islamarkaasina gaari walba meel la dhiga waxaa la arkayaa iyagoo ciidamo isku gudaamaya islamarkaasina la baarayo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii xoogganaa X control afgooye waxaa soo baxaya khalqal amni oo ka jira magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa sidoo kale aad u adkeeyay amniga gaar ahaan wadada Maka al Mukarama oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan caasimada islamarkaasina haddii meeshaas qaraxa uu ka dhaca ay noqon karto dad inay boqolaal halkaasi ku dhintaan. Sidoo kale ciidamada amniga gaar ahaan kuwa booliska ayaa barqadii maanta isku hareereeyey gaari sariif aha oo raaxa ah oo yaalla inta u dhexaysa shaqaalaha iyo wadada Xaaji Baasto halkaasi oo muddo hakad geliyey isku socodkii gaadiidka ee wadadaasi mariyey. Si kastaba ha ahaatee markii gaariga ciidamadaasi ay arkeen ayay isku gadaamay islamarkaasina gawaarida wadooyinka la mariya la joojiyey taasi oo lagu shikiyey inuu qaraxsido.
gaariga oo ay ciida gaariga oo cidna ay saarnayna ayaa loogu shakiyay inay saaran yihiin waxyaabaha qarxa ee babaanuun waaweyn ah, balse waxaa markii u dambe yimid qofkii lahaa iyadoona ay xaaladda caadi kusoo noqotay, islamarkaasina qofkii su-aale la weydiiyey la yirina maxaa meeshaan u dhigtay islamarkaasina kaga tagtay. Shakiga ugu weyn ayaa waxa uu yahay gaari kastoo raaxa ah oo meel cidlaa wadada dhinaceeda yaala inuu qarax ku jiro, islamarkaasina ciidamada ammaanka hadday arkaan isu gadaamayaan. Shalay galab sidaan oo kale ciidamada dowladda ayaa isku hareereeyey gaari ku baaginaa wadada maka al mukarama, gaar ahaan laamiga dhinaca meel aan ka fogeyn halka loo yaqaano xaaji baasta isla goobtii saakay, waxaana in muddo ah xirnaa dhaqdhaqaaqa wadadaasi islamarkaasina baaritaan xooggan lagu sameeyey halkaasi oo dadka laga galay erya layiri qarax ayaa meeshaan yaalaa la kala carro. ciidamada ayaa markii u dambeysay furay wadadaasi kadib markii uu yimid qofkii lahaa gaariga oo su-aalo aad u adag la weydiiyey saraakiisha hay-adaha amniga, laguna ogaaday in uusan qarax sidin. islamarkaasina ninkani uu dana meeshaani ka lahaa baaritaan dheer kadib ayaa ninkan la ogaaday inuu nin caadi yahay, islamarkaasina lasii daayey. arrintan ayaa muujinaysa sida ay u feejigan yihiin ciidamada booliiska kadib weerarkii khasaaraha badan ee dhaliyey ee sabtigii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada muqdisho, islamarkaasina in ka badan 90 qof oo naftooda galaftay. wixii ka dambeeyey weerarkaasi dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu baaqay inay wax ka bedesho qorshaha amni si loogu hortago falalka liidka ku ah shacabka, islamarkaasina dadka aan waxba galabsanin, hooyooyinka, caruurta iyo dadka ardayda ah lagu laynayo. ilaa iminka cid si rasmi ah xaaladii dhacday oo xilka looga qaaday ama lala xisaabtay ma jirto. wasiir ha ahaado, wasiir amni ha ahaado, taliye ciidan ha ahaado, ama nin kastoo amniga quseeya, si kastaba ha ahaatee nin kastoo siyaasiya danihiisa ayuu fiirsanayaa shacabka. haddii ay hal maalin 10,000 qof dhimato, xataa lagama yaabo cid inay iscasisho.